وحوي هرمر قرن كان وقت طلاب صدق وعن قبعة مدحوينا ما أنت تشوجي متحليت كي صدق ماضي مدحوينا ما أنت تشوجي متحليت كي صدق ماضي هديه تاريخه يشو إنه كتجرهات في عن هل كي إنه دور شد كدريقين إنه كانوا سياسة دي هرة كم تامرسن لكن إنه النمر والبديار النهاي وحيل إسلام قرتنا إن أغلق البرلمان كلا ديجو كبعدنا مدحوينها اللي حادث سمال لانا ينوض عضينا ما نديتك ويا الله أو لقع عنقله أو نقاتيه أو هلكا كسي وضو سمال لان ولا لا يلقفكم مينا نقن سمال لان ولا لا يلقفكم تاقير مينو سمال لان ولا القف النعم مينو سمال لان ولا لا يلقف وحوية كتعلان مينو سمال لان وقوبتين قدلاني سمال لان وميل عينو نقول لانهي سمال لان ودلكيني هويو وحكى الصو الصوكر ده أنا وحكى الصوكر ده مستقبل كتير إيش نذا ينقطن بعيد عن يرضى وعن قبى تذكر ما أنت كنت نيل بتشرى أنا كنت وحكى بدن كسي درس سكرين أنا ما أفرت وحكى كسي بدن كسي درس سكرين لكن مستقبل كذلك وحوي ويا لا تذكر نذا لين يرضى كذن بيا تذكر وين وحان ربنا تذكر هير سمالنا ولا لي الوين وعرقنا ولا ليه نحمر وين وعرقنا يجو أقدي بعتذر ذلك إن كذا عضي iyagoo khasaaraha inaga soo gaaray midowgii Soomaali iyagoo og taariikhda aanu tabaneynay mar walba aan ka guureen indheheen waxaanu aragnaa inay ilaa iyo maanta iyo 2019kii walaalaheena Soomaaliyeed ee koonfureed ay dabagaliska ina haystaan oo ay ino haystaan oo ino diiday inaynu jiritaankeena iyo noloshina ay ahayna ka tashano sida la ajilgeed way ino muuqata maanta ninka jooga Kenya waxa uu ka hadlayaa mustaqbalka iyo danaheen maanta ninka jooga Xamar wuxuu u mudahraadaya mustaqbalkii dhinaheen iyo guriyeen maanta ninka jooga gobolada dhexe wuxuu u mudahraadaya mustaqbalkeena iyo sidii wax weeyaynu ahaan lahayn maxamiyad hoos tagta dawaailka ama gobolada kale ee koonfurta Soomaaliya hadaba waxaanu isweydiinayna dhalinyarada Soomaaliland waxaanu maanta isweydiinayna dalkeen ma dhici doonto inuu gobolada koonfurta Soomaaliya hoos tago waxaanu u sheegaynaa kuwa damir laawayaasha waxaan u sheegaynaa kuwa wax magaratada ah waxaan u sheegaynaa kuwa dhadhamadoonka ah waxaan u sheegaynaa kuwa isirkooda u dhaafsaday shaqada ee maalin qabtaan ama waxay cunaan inaan qabdeeda Soomaaliland gurgurtan gali karin waa iska hadle waxa maahmaah lagaga hayaa Mingista Xayra Maryan waqtigii dagaalkii 77-kii ayaa maalin la wareystay oo leeyahay xaaladaha ka waran wuxuu naag soo heesiso xamarkii soo heesisa dalkayga qaadi mooyse dalkayga waan difaacanaya waxaan u sheegayaa dadka reer koonfureed ama kuwa Kenya ku nool ama kuwa cadaawada gaarka ah oo haya haybsoo ku haya jiritaanka Soomaaliland oo ay u aaneynayaan magaca dadka reer shaqsaab mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u sheegayaa inaannu u leenahay dareen dheeraada inaannu u leenahay aragti dheeraada inaannu u leenahay fikir dheeraada aa waxaan halkan ka furayaa dhamaan ciidamada madaniga ah ee ciidan beereedka ah iyo dhamaan ciidamada qaranka oo iskaashanaya inaa ilaalisaan difaaca xuduudaheena halka aynu ku simannahay kuna ilaalisaan habdhaqan nabadgelyo kuna tashataan cid laaliye cidii maanta goobaha joogtaan faragelin ciidan ku soo sameeya inay yihiin kuwa cadaanka ku ahaa dabarjabinta iyo waxa weeye iyo mushkuladeynta iyo carqaladeynta jiritaanka calankeena walaalayaal inagu waxaanu saaxiib u nahay nabad waxa la inagu ogaa 2030 sanadood nabad xilliyada isbedelaya ee adduunweynaha xilliga kala guurka ah ee dagaalka saddexaad oo hadda lagu dagaalayo mucaashada adduunka oo hoos u sii dhici doonta kala guurka siyaasadeed ee waxa weeye dawaailka adduunku ay ku kala guurayaan interaysiyada walaalayaal waxaan inii haynaa fariin qaaliga fariintan qaaliga ah waxay ka imanaysaa bulshada caalamka oo u heelan sidii loo badbaadin lahaa 200 milyan ee Itoobiya iyo 800 milyan ee reer Soomaaliland loogu sameyn lahaa bays nololeed bays iskaashi bays wax wada qabsi iyo bays horumar cid kasta oo arrinta taageeraysa waxaan uga mahadcelinaynaa dawladda Mareykanka Ingiriiska Ruushka Scandinavianka Norway Sweden Denmark Holland France Belgium dhammaan dawaailka danaynaya Switzerland oo danaynaya sidii aan u ahaan lahayn kuwa iskaashada oo u abuura nolol cusub iyo taariikh cusub waxaan la soconaa adduunku wuxuu galay xilli kala guur maadaama uu xilli kala guur galay
waxaynu diyaar u nahay inaynu ka faa'iideysano qarnigan maanta ah oo aynu nasiib u yeelanay inaynu saxada caalamka ku galo jawiga siyaasadeed ee rabitaanka xilliga isbedelay ama xilliga kala guurka mar labaad iyo mar saddexaadba walaalayaal waxaa ogaataan somalilan maanta waxay timi kaalinteedii iyo xilligii loo baahnaa ma jirto dibu noqosho ma jirto baqdin ma jirto hamrasho ninkii maanta baydha waa nin waxa weeye ka baxay nasabkiisii cirdigiisa ninka maanta dooda waa nin ku caddaanaya 2-3 sannadood ee soomaaliyada koonfureed ay nagu haysay gacangelinta kuwii la shaqayn jiray loona adeegsan doono ficillo ka dhan ah waxa weeye azaliyan iyo siyaasiyan iyo nasabiyan iyo istraatiijiyan intaba loo adeegsan doono. Waxaan qabaa kursiga qof baa fuula inaanu kulmi ahaan doonin sidii xusbigii shacbiga oo aanu iska haysan doonin Somaliland. Kulmiye waxaa ka go'an oo aynu shacbigeenna ka wada go'an in la dhigo doorasho, doorashada la dhigayaana ay ahaato doorasho cadaaladeed, nin walibana isagoo miirkiisa iyo maankiisa qaba oo uu codayn doono ciddii uu markaa ka dhex arko maslaxaddiisa daneed ee wadaniyadeed. Mar labaad iyo mar saddexaad walaalayaal, waxaan idin leeyahay yaynaan u kala tegin, yaynaan noqonin bidihii kimista ridqay ee markii ugu dambeeyey ka kacay. Waxaynu aragnaa kuwii shalatay nagula dagaalamaya laascaanood maanta waxay u taagan yihiin inay nagu mudaharaadaan oo yidhaahdaan tashan maysaan, war ninkuu yidhi iitalin mayst, war ninkuu yidhi wada tashan mayno, war ninkuu yidhi tashan maysid. Waa cadaawad isranacayba oo xun oo fool xun oo loo adeegsanayo sinjiyadda aynu ka soo jeedno ama riyada aynu leenahay ee ah inaynu marun ahaano dad aan cid kale hoos tegin ee ahaada kuwa bulshada caalamka la mid ah oo calankooda iyo astaantooda ku noolaada. Mar labaad iyo mar saddexaadba walaalayaal, cadowgu meelo badan buu inaga soo gelaya. Waxaa ka mid ah aragtiyaha laysu raacay ee tubaraaca, waxaa ka mid ah khilaafka murugaysan ee wanjalaysan, waxaa ka mid ah qiirada maanta soomaaliyeysan 2-3 sannadood. dadka soomaaliyeed wixii aan Soomaalilan hayn waxay heshiis ku ahaayeen dibindaabyadeenna, lugooyadeenna, musuqmaasuqeenna, ashkatadeenna iyo inaynan horumarin. Waxaa inoo caddaana inay qaramada midoobay u tageen mudaharaadda ku qaadeen, waxaa inoo maragay inay joojiyeen BD Wall oo isugu tageen oo adduunweynuhu la garanqsaday oo la yidhi nimayow dadka stabilat kale ee administration kale ee shaqaynaya xaq bay u leeyihiin inay noolaadaan oo loo sameeyo investmenti si ay uga faa'iidaystaan khayraadkooda. Tani tiibay la mid tahay, tani waa taariikh. Uga tegi mayno khayraadkayna soo gelaya, horumarkayna soo gelaya dad gaaraba qaadanaya uga tegi mayno, laakiin waxaynu danaynaynaa sida dadka cadowga inugu ahay cirdigeena iyo sharafkeena iyo karaamadeena cadowga ku ahay ay ugu heelan yihiin sida ay inoo soo goblamin lahaayeen, ay inoo soo geesaxiri lahaayeen. Taa macnaheedu waxay tahay waa arkaysaan kuwii shalay talahaa Somaliland ma rabne naga taga, kuwii shalay tana lahaa Somaliland ma rabne ha nooga baxaan deegaamadayada, maanta way mudaharaadayaan oo waxay leeyihiin Somaliland ma samaysan karta heshiis badeed, badina lama laha, gacanteenna waxa weeye kuma jiraan, maamul inana ma wadaagaan, waxba isuguma keen jiraan, hadhcad bay inoo bareereen, naga taga bay yidhaahdeen, qaab qabiiliya nooga taga bay yidhaahdeen, qaab qabiiliya bay inoola dagaalameen, isirnacay bay inagu sameeyeen. Maamulka haddii cidi maamul u baahan tahay in laga wada hadlo maamul oo saan laysugu yimaadaabay ahayd, macnihii maanta laysugu soo gurmaday shalay ee ninka jooga Kismaayo iyo ninka jooga Calowla laysugu soo gurmaday in maamulka Soomaaliland looga saaro laascaanood, maanta waxay taagan yihiin oo mudaharaadayaan dadka reer Soomaaliland ma tashan karaan oo aayahooda iyo danahooda kama tashan karaan. Taasi waa taariikh, taasi waa mid aan duugoobaynin, taasi waa rikoor xusuus mudan in qof kastoo reer Soomaaliland uu ogaado jooga hoose ee cadaawadeed ee dheer ee yeelanaya midabada faraha badan ee laynoo kala bedelay. Waxaynu aragnaa ragga ku nool Kenya inay hayb ahaan inoo soo duqaynayaan iyaga oo ka xun iftiinka nololeed ee dhallinyaradeenna maanta u soo iftiintay
افتين كان نولاد اي انه هكسن انه انه مرون انه عن نسوماريا دبا فريسان كم انه قلنا برشاد عالمك تاسوا انه تاريخ انه انه ده اوغانو هالك اللي انه قنين ايو اي هالك اللي انه قحيقو والا الله يالبرشاد الهير سومالي لان وحان كو قبابين ايا بيحي اسحاين انه قده انا اما وحي خلاف سياسة ده حركة لشيدة شاه انه قده انا انه انه اردق انه مانتو وقال دولك سيا انه ابد باد انه inaanu calankeenu noqon calan saqiiray calankeenu waa calanka tawxiidku ku yaalo waxaan rajaynayaa inuu ahaan doono calanka mideeya dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla oo horkaca cadaalad waxa jirta alayhi salaatu wasalaam nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaato waxa jirtay mar rasuulullaahi maxamed abdullaahi abdulmutalib lagu kacsanaa oo la shiidayay oo afarta koono lagaga yimi oo ciidii la geliyay oo loo haystay inuu yahay nin sixiroola ah oo dan gaar leh waxa loo ogaaday maanta kuwii waxaa sameeyay inay ogaadeen wax xaqiiqadii ka hortimi walaalayaal waxaan inii ballan qaadayna haddeenu reer Soomaaliland nahay calankeena tawxiid kaliya inuu ahaado mamlakad ay hoos yimaadaan dhammaan muslimiinta reer East Africa oo dhan laga hago dantooda laga hago horumarkooda laga hago dhaqaalahooda inaan si dadban waxba laynoo gashan أوي إثيوبيا ضد كونو ولا لا يبغون كي كونتنيشن ومسلمين مسلمين في إثيوبيا وحيوب بهين إن لا كراميو لا إلاليو نبت قليه دودا لا احترامو تارر كودا لا احترامو حرر كودا لهور مريو طيادة ضد كمسلم كاه إثيوبيا لا جارسيو علون تيو وحوي شرع على إسلام كا لقو قرب قلو بقاله لو كرديو حوي عدود iskaashiyo hormar si aan u helo isku tirsanaan guud oo ay dhamaanba ku waaraan dadka muslimiinta ah ee reer East Africa guud ahaan iyo gaar ahaanba walaalayaal waxaan qabnaa inaynaan dayicin walaaladeena Soomaaliyeed ee ku jira gudaha Itoobiya walaaladeena Soomaaliyeed ee gudaha Itoobiya ku jira waa kaalin muhiim ah oo ah inaynu dhaqaalaha iyo iskaashiga ku sinno si ay majiraha ugu sii hayaan سامي قيبسي قود اي دولة دا فدرالك ايتوبيا و اي صومالي او اهاتو كوان ايتوبيا عيد مرتي واهين لكن عيد وحلال وقومي اذا هاي وحلال ايهين كوضا نورادان احترام يا شرف اي ديلي ترسي يا صديد و اي كوضا طابق اذا ولا ليالوحان قبا انا انو نقون دونو ما انتا دقالها كسو بحا بدينا اي دكدينا gaas ta kilalka shanaad ku jirta iyo petrolka kilalka shanaad ku jira in laga dhoofiyo dalkeena oo aynu ka faa'idno wax iyaguna ay wax faa'iidaan oo wax qabsadaan inkam ka soo galaya kilalka shanaad iyo inkam ka soo galaya gobolka city iyo inkam ka soo galaya dhammaan deegaamada oromiya dhammaantood ba ay ahaadaan kuwa iftiimiya cududa iskaashiga muslimka ama islaamka geeska afrikada bari oo aynu ahaano dad isku soo dhawaaday oo samaysan kara wax wada qabsi iyo wada tashi aynu ku yeelano awood miisaan ku leh mandaqada East Africa bari mar labaad iyo mar saddexaad oo ujeedadana waa ujeeddo dheer nimba maamahay bari wuxuu rinni ka hebel waan ka baqaya ninkii la yiri ninka hadaad ka baqdo waxa weeye waxa laga yaabaa inaad adigu khasaarto laakiin hadaan ninka isu tagtaan waxa laga yaabaa inaydu wax kale faa'iidaan ninka aad ka baqayso aw maamaha ba jirtaan in ku maamahaaya waxa la yiri baa boqor aha laga cararo oo laga boqo qoomiyada badan oo isu tagay baa ninka boqorka marka ay shirayaan waxay yiraahdaan ninkaasi waa dilay qofowna ha u tagin waana ugu kala dusaan oo nin waliba marku hoos ugu dusaa wuxuu yiraahdaa ninkii hebel baa shalay ku hadalaya aniga maaha waxa la yiri nin baan weligiiba u tagin maalintii dambe uu ogaaday dadkan uu imanayay dadkan ka sii socday dadkan uu imanayay dadkan ka sii socday dadkan boqorka caaya kulligood inay ninkan boqorka ku xidhan yihiin oo daba dhal fuudiyay ninkii baa intu maalintii dambe kacay oo fariskiisii heesaystay ayuu ninkii boqorka u tagay albaabka ku garaacay ninka boqorkii uu ogeeyay ninkaasi inaan hadallo uga tagin una imanno xidhiir la sameynin albaabku ka furay uu soo fariisii wuxuu niyow maanta waxa muraadkii aad u socotay bal ii sheeg wuxuu niyow qoomiyadahan aad la nooshahay kulligood daaqadahay kaaga soo dhacaan sida bisadda laakiin anigu waxaan doorbiday inaanan sida bisadda daaqada kaaga soo dhicin boqoro waxaan doorbiday inaan sidii nin raga albaabka kugu garaaco kabacdina wixii dantayda aan kala hadlo wuxuu waan ku soo dhaweynayaa igala hadal wixii dantaada wuxuu yihi boqoro waxaan u baahanahay
أنا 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 محمد أنا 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 شخصية أنا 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 سوق ايو قلانا واحد عنكي هبل ووحي جوبايو نكي بقر كاي جايل كاي قال كاي بوقر ويحول يدون كسلا اولا تين سلا